Guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa xarig jaray. Xafiiska guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka gobolka Bari. Xarig jarka xafiiskan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi kan gobolka Bari iyo uqaal lagu casuumay xarig jarka. Xafiiska guddiga ku-meel-gaarku waa maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Bari, Maxamed Xuursha ayaa u mahadceliyay guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland iyo xubnaha kale ee lagu casuumay. Waxaan aad uga mahadcelinayaa ajibitaankii aad naga ajibteen inaan idinku casuuno xafladan kooban oo ku aadan furitaanka xafiiska guddiga doorashooyinka ku-meel-gaarka ee Puntland TPEC. Xafiiskiisa gobolka Bari. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo tiimka kale oo garow ka safray oo guddiga doorashooyinka ku-meel-gaarka ah. Waxaan rajaynayaa insha allaahu shaqada galabta halkan ka bilaabata inay miradhal Puntland oo dhan anfaca noqoto. Waxaan ku kalsoonahay tiimka shaqada haya, tiim shaqadaas si fiican u yaqaano. Gudoomiyaha guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre ayaa sheegay in dhammaan deegaanada Puntland laga daahfuri doono xafiisyada guddiga. Markaan bilownay maalinba heer baa soo mareynay, xeerarkii iyo habraacyadii dhammaystirkoodii ololihii wacyigelinta inaanu xoojino dhismihii ururada siyaasadda oo maanta inoo jiro ilaa 9 urur ay noo shaqeeyaan inoo jiraan, diyaarintii inaan diyaarinno agab lagu diiwaangeliyo dadweynaha degmooyinka doorasho dhacay ka dhacayso, qabashadii diiwaangelinta oo 3 degmoo aanu diiwaangelinay codbixiyaashoodii, u diyaar garowgii doorashada. Intaasoo silsilad isku xirana ayaan, iyadoo weliba ay jireen caqabado, ayaan haddana xoogga waxaan saarayna inaanu si dhammaystiran shaqada silsiladda ah aan u qabanno. Maanta waxaa soo gaarnay inaan furno xafiisyadii gobollada. Sarwadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.